بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، الحمد لله وانو إيدني إيد وناكسن إلهي سبحانه وتعالى نورد ما يستر بش رمضان سوى ناكسن نورد ما يستري أيان أمها النقينا سبحانه وتعالى السقاس رمضان كا يكوكل وكقيمة بدن إلهي أنو سنة بدن يوسو عريان ويديسنينا wa ramadaankii ugu gaabnaasan islaahay intan ramadaan soo soonay ee duruftu u maray baana keenaysa inkastoo ilaahay subhanahu wa ta'ala qaybtu u dambeysay faraj noo furay sida ilaahay subhanahu wa ta'ala farajka uu noogu furay 10kii u dambeysay ayaanu ilaahay waxaanu ka baryaynaa cudurka oo dhan iyo dhibaatada uu naga qaado farajka uu noo furay noo sii wado ummada muslimka ee dunida dacaladeeda ku kaano la waxaanu leenahay hambalyo ciidda barakaysan baan ugu hambalyaynaa ugu bogaadinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ramadaankaas iyo ciidahaas si barwaaqa oo bashbash loo bayo xawl ay ku gaadhaan iyagoo diintooda u badqabto badan iyo maal la u fayow dhib walbay 10 hayaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday baa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dhib badan baa iska jira oo dunida ka socda oo muslimiintu maanta ay la kulmayaan dhibka ugu dambeeya noogu daraa waxaa weeye waxyaabaha ka socda Gaza iyo Masjidul Aqsa ee agagaarkiisa ee shucuubta muslimka ee meesha joogta lagu dulmayo marka tabar darro ayagu ay qabaan iyo tolaanba isku darmatay Ilaahay subxaana qadara inuu ka baryaynaa dulmigaas iyo dhibka inuu ka qaado una gargaaro muslimiintu markay dhibaatooyinku bataan waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan ruuxa muslimkaana loogama baahno inuu niyad jabo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiro sabro yaqiin iyo iimaan culusna u yeesho rabbi inuu subxaanahu wa tacaala u gargaari doono muslimiinta caaqibada dambe iyo ciribta la mahadin doonana ay leeyihiin dadka muslimiinta ilaahay ka baqa wal caaqibatu lilmuttaqiin ifafaalo wanaagsan baa dunida ka socda sida la moodahay ma aha shucuubtii ayaa midig u soo laabtay ood aragtaan soo noqday oo islaamkoodii soo raadsanaya inkastoo sidii loo baahnaa aysan ahayn una dhoweyna haddana waxaa ka socda Turkiga wax rajo muujinaya oo shacabkii 100 sano laga sii waday diinkoodii dib bay u soo noqonayaan ummadihii muslimka ah ee ku noola bariga Eeshiya is urursanaya Indonesia dhaqdhaqaaq ka jira Malaysia ka jira wad ogtihiin taxaalufka islaamiga sheegtay ee hadda soo socda ee dhaxmaraya Turkiga Pakistan Malaysia iyo wixii la halmala muuqanaya ummadii muslimka ahayd baa waxay fahmaysaa khaladkii jiray oo duqaadii carbeed ee khaliijka iyo shaam ka jirtay baa fashilmay dawana waxaa ugu horreysa cudurka jira in la fahmo in shucuubtii muslimka ahayd ay fahmaan dawaaqiiddii iyo xukumtu waxay ahaayeen islaamka meeshay ka joogeen gaala waxay u qabanayeen inay fahmeen baa daawada ugu horreysa ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa shucuubta muslimiinta ee muqdisho jooga ilaahay inuu u gargaaro una keeno dowlad kitaabkooda ku xukunta kuna kufriyo dastuurka iyo dimuqraadiyada iyo wixii la halmaala ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimiinta ku nool Ethiopia ee Addis Ababa laga xukumo ilaahay inuu mideeyo boggooda burcad isu mariyo walaala iskaga dhigo fahansiiya inay ahal yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dowlad islaama uu u dhaliyo oo kitaabka rabbiga ku maamusha wax kastana ku kufrido oon kitaabka rabbiga ay ka ahayn dulliga saaran ee nasaarada ee dhowr 100 sano saaran ilaahay uu ka sii qaado shucuubta muslimka ee ku nool gaalkacyo garoowe hargeysa iyo wixii la halmaalay ee waxaan ka baryaynaa inuu diinkooda ku soo dabaalo inay walaal yihiinna uu tuso inaysan kala maarmayna uu tuso kuwa ku nool koonfur ee Muqdisho u weyntay ee Kismaayona waxaan leenahay waxaan diinka rabbigay ka ahayn oon kitaabkiisa ka ahayn oo xala ma jiro waxaad ku badbaadaysaan oo asaa ka ahayn ma jiro wax kasta oon kaa ka ahayn ood qaadataanna kii idin qaybiya idku baaba'daan idku rogmataan weeye waxaa wanaagsan in laga waantumo khaladkii la galay 60 sano ka hor oon wadadii la sii haynin kii u dambeeyay 30 sano ka hor aha aan lagu sii taagnaanin waxaa khalad ah in la taageero nidaam aan ahayn nidaam islaami ah waxaa khalad ah in la taageero kitaab aan kitaabka rabbigay ka ahayn waxaa khalad ah ummada in la qaybiyo oo lagu qaybiyo qabyaalad
أما مبادي قالوا أي وضطه وأن أنا جو حدنا إنه يجترين إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبرينا نو والبا أما مسؤول هالنقضه أما وذات هالنقضه أما ضنا يستكل هالنقضه ومضى ضن تيدك دين أنكم مغنين إلهي إنه كقبته نو والبا ومضى ضن تيدك دين أنكم مغنين إلهي كقبته مالحون إلهي سبحانه وتعالى كبحيه هذو ضنا هانونيه سجود وحنا ليه هاي ومضى مسلم كي الدنيا دعالة كنا لو يان لرجبيلين خير باتشرا اسبدل باتشرا مسلمتو واصو صعدان وافيو بادين وحبي فهمين خلد كتريبي الدريمين كدمنا اينا استونتان او اسو يمادان او نقدان او كتاب ربك ودا قبصدان او اس اهل سدان بادمن تانا الهي كما وح ادق وما ذلك على الله بعزيز وانا سوغينا يان لنيشبن يان لقلب شمن يان لعول حمان تام عني ضما هلا يسدقتي وان اعداد يدير قرو للي ما دو إلهينا لطلا صارتو كتاب كسران لغو رقمو وذا داه وحان لأي نوال بمسورية دي سهقوتو إلهي لها كعب صدو وذي نبادتك وحان لأي أي حلكي سهقوتو إلهي لها كعب صدو ننك دلن يرادا دادال بالقرب أي وحبراشو أي أمد إنو وحكسو بيريو أحد والبا حلكي سينو قتانو كدونينا إلهينا أغبر يينا إنو تسو أمدنا أمدو إلهي وحان كبر يينا إنو إذمو حكم كتابك ربك كتابك قرآنك إنو التاليو إلهي وحن كبر ينا كتابك قرآنك إنو التليو ودنيا دب دنبو أمام الرب إنو حكمه وان رب كبر ينا خلافة إسلامية على منهاج النبوة وانا إلهي سبحانه كبر ينا هدي اللوائينا مد إسلام كان نغو حكوميس وان دستور نغو حكومين هدي دونتنا بقرطيها نغوتي أيانو إلهي سبحانه وتعالى كبر ينا مسلمين الصومالية دنيا دعالك كلاياعي هدي كلاياع ومصلح أنه يغتر إلهي بأوغي inay si kala yaacaan oo si socdaan allah noo hirgeliyo haday dantaanadu ku jirto diineed inay soo ururaan isku soo noqdaan allah isku soo celiyo gaba gaba waxan dan diineed ahayn allah naga qabto wixii dantaana diineed taageerayna allah noo sahlo khayrka allah na tuso xumaha allah naga leexiyo nin walba meeshu ka boko allah ka bogsiyo cudurka caafimaad degdeg allah noogu bedelo dhamaantii waa idan salaamay ilaahay dartiiba idin jecelahay wixii ilaahay jecel kitaabkiisana ku xiran baan u jeednaa وحين عبنا الله سبحانه وتعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.